magaalada muqdisho waxaa xalay laga daafuray baraka hypermarket oo ah suuq caalami ah isla markaana mataan la ah jubba hypermarket oo horey caasimada lagu hirgeliyay waxaana munaasabada daafurka ka soo qayb galay madax ka socotay dawladda federaalka Soomaaliya ganacsato aqoonyahanno culimaadiin hoggaanka rugta ganacsiga urrada haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada waxaana ugu horeyntii munaasabada daafurka baraka hypermarket ka hadlay Mr. Hussein Daahir Shirwaac oo ah madaxa operationka Baraka Hypermarket iyo Jubba Hypermarket oo wada jira waxa uu soo dhaweeyay martida isagoo macaamiishana u ballan qaaday in ay ugu adeegi doonaan sida ugu wanaagsan mar walba supermarketka ama hypermarketka la heli karo oo astaanta kaliya ay ku dagaalamayno ay tahay 24/7 oo qof kasta oo kamida bulshadeena markii u baahay inuu adeegto u dareemo محمد حسن عوالي او كمد اس اس ياشا بركة هبرماركت كانت ترسن UBC ايات المامي ان مركز تاي اتاقين يهين هقب ترك باهيد بلشدا حد ماشا لوي مانا يسان كوالتي هير سراء ورشدة كوكولو هذا الشغيسة وحي كمدتها انترناشنال كوالتي ومسر هي عالم كاي كمدتها meela badanna caalamku waa laga yaqaanaa marka sidaan waxa rabnaa in aan ayadana supermarketyada aan ka dhigno kuwa franchise ah oo caalamka waxyaalaha laga iibiyo aan ka iibino hadda wada jir iyo dharkiilay waxaan ka dhiseynaa dharkiilay banaankeed warshad aad u weyn oo soo saarto cabitaano kala duwan waxaan ka fakareynaa hadartan dhamaan hadda fiiriso supermarketka alaabta taalo waa alaab dibadda laga keenay warshado kale ayaa soo sameeyay annagana meeshana keenay waxaan rabnaa shanta sano oo soo socota waxyaalaha yaryar boqolkiiba konton supermarketka waxa yaala in aan u keeno warshado yaryar oo kuwa saliida kuwa noocyada kala duwan dibadda lacagta adag u baxaysa inaan baajinaa rabnaa gudoomiyaha ururada haweenka ganacsatada ahna milkiilaha shirkadda Sunfresh مروح حرسية عبدالله ايا سودة ويسي بلاشادة براكة هبرماركت يدو او بغادين اي ديرقلين او جيدي سي عدكستو او قدها دالكا كهير جلسة قوب جنعسي وان هورو مركة سو غاري مقدشو غار احان دقمدا ايدي ودجر اذان ما عرقتي ان سودة وينا و هورو مركة نبت قليدا in ifafalo fiican oo ma aragtay laga arkayo wadanka inuu hor u maray hadaanahay anaga haweenka ganacsiga hadda waxaan taaganahay marka inaan fariisano oo dhalinyaradii iyo dadkii aan soo kicin barigi burburki aan hadda anaga intaan fariisano ayaga aan marka hawsha u dhibno maadaama ganacsatadii isu wada midoobayaan dhalinyaradii fikradoodii isku wada keensanayaan sheerar sameysanayaan meeshaas waxa waa horumar weyn oo anaga haween hadaana hooyooyinkii aan ku nasanayno gabdhaha yaryarka ah iyo wiilasha yaryarka ah aan soo banaan bixinayno ayaa horta meeshaan aad uga muuqato gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed mudane maxamuud cabdikariin gabayre ayaa xusay in rugta ganacsiga ay markasta u taagan tahay dhiirigelinta wax soo saarka gudaha isla markaana ay farxad gelinayso ballanqaadka ay sameeyeen hoggaanka Baraka Hypermarket dib rugta ganacsiga ee warshadaha Soomaaliyeed waxyaalaha ay deerada saarto waxa kamid ah wax soo saarka dalka iyo warshadeenteeda runtii waa waxyaalaha aad noogu muhiimsan oo hadda horteena laga dhawaajiyay oo ah marka supermarketka aan soo galno inaan inta badan ku aragno digirtii iyo galeydii iyo maxaan ku jiraa muxogii iyo maxaan ku jiraa muwaambihii iyo alaabtii oo dalka in laga helo hadda hilibkii iyo kalluunkii waa yaaliin masha Allah iyo some fresh mosqueda iyo waxyaalahaas oo dhan waxyaalaha aan u baahanahay in la arkay kamid tahay marka waa bilow fiican waana ballan qaadeen hadda laftigeeda inay dhiri gelinayaan warshadaha yaryarna dalku waa socdaan oo waa bilowdeen ba hadda laftigeeda dhowr warshadooda hadaba is diyaarinaysa oo yaryar ah waxaan rajaynaynaa mar dhow inaan xariga ka furfuri doono insha Allah hadii la yiraahdo ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda ganacsiga Jibriil Cabdirashiid oo soo xiray xafladda furitaanka Baraka Hypermarket ayaa dhiirigeliyay ganacsatada daafurtay suuqan weyn sidoo kalena waxa uu baaq u diray bankiyada oo u soo jeediyay in warshadda Balcad uu la shaqeysa in ay ku dhiiradaan in ay dib u shaqeyso waxaan rabaa ganacsatada Soomaaliyeed inaan baaq halkan uga jeediyo siiba bankiyada association-kooda
بنجيدا سادوكتهين ورشدي بلعت ورشدي كلية بدبادي بربركي كذب ويحكوت على دقمة بلعت وإيش غيسا بقول كي بس جاش إن سقالوا في عنده كلية ذي اعتري يرى أباه أنت وحن ربعنا نكون يرجلي وجن عستها صومالية سيبا بنجيدا إني مال قشتان ماشاس مواطنين صوماليات أورنتي صدني صدح سنة بدبادي هانتدي قرنك يا وحدة كنول بغلالة هاي إن صدني صدح غفا كنول هذا وقاركود عريامين يهين واحد مودا إن حتى على غفا إذا سندون إن أقانته أي هيان صابته ما أنت هدي نمن كاس ووويل هدي ما أنت دنتان ورشد عد استارك تحت أمره مركو حاربنا إن تلوه يردو ورشد داس وحي كلية أباهنت هاي دون كلية أباهنت إن دون لوكين هدي وأن دون تلقيقارين هدي أن لبيري كرين صوفكي أي لهاي إن دون لوكين بس أباهنت هاي مركو حان كودير قلنا كان حسنا صوماليا إن ورشد داس نكفا إديستان أنا كوزارة دهان وحان دير قلن دوننا عيد كستو أباهن فضودين حاجة ما لقشي قايب إن عكستبا وأفضين دوننا إلهي دين كيسا حسكافي حجي محمد شبل التيفي مقدشو.